subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxay ahayd 25 sano ka hor waxaan dhigan jiray college. Haddaba subaxaas waan soo kacay, waxaan maqlay dadka hadlayo. Daaqadii aan soo aaday, ha talooyaa waay waxaan, ha indhihiyan marmartay, ruuxaan marunba indhihiyga waxay qabteen nin meesha taagan. Ninkaana muxuu ahaa? Ninkana koofi uu xirnaa iyo dhar madowa. Maraxa isir kan tuug waasho. Waan la hadla waryahe, maandhocyo maana la hadashid. Ninkan wuu qoslaale aniga yaab hor ninkan yaa maxaa ka qab. Run ahaanti ninkan lama arkeenin oo meel dheer uu iga jiray. Markii dambe anna waa hanaabe, waxaa isiri waxaan wuu kugu dheelayaa. Bis daaqadii aan xiray daaha sii daayay, halagu arka saaxiib koronti dambe xiiso leh. Ha, kii saaxiibkii ahaana Cabdiraxmaan wuu jiifay oo kalaasya ma laheen subaxaas. Ha, farxiyooy waa ku jecla isagoo ku riyoonay. Aana waxaan isiri bal waxaan doqonka aan kiciyo. Waan kiciyey. Waryaa Cabdiraxmaan oo kac. War maxaa rabtaa waryaa? Maxale la iska ciyaa xilligan? Hurdadaa naga qastay saaxiibtii farxiyan ku riyoonaynay. War saaxiib nin baa meesha taagan kaale ila soo fiiri. Ha, okay diyaar waay, daaqadiya fiide. War inta wax jooga malaniyow. Cabdiyo waawaa la tabaryaaniyo, ma jecela ku gala sideedoo kale. Ha, markaasaa wuxuu igu yiri warniyo ninka anaa arkay jaakad madow xirnaa. Cabdiraxmaan wuxuu yiri war heedha caruurta amay yihiin, waxaan isla bara. Ha, warniyo waxaa aragtaa u maleyna sheedaan. Ha, warniyo or seexaniyo waana waashay. Waan soo seexday. Habeenkaas xataa hurdawa iga imaan weyday sababtoo ah maskaxdayda mar walba waxaa ku soo dhacaya ninkan. Ana waxaa isiri ninkan muxuu kaa damacsanaa oo meeshaada u imaanaa mar walba. Habeenkii oo dhan waa fikirayay waxaa islaa saacaddayaa kaa dhammeeyo. Ha, haddaba waxaa sugay saaxiibkii Cabdiraxmaan intuu aaday kalaaskiisa. Ha, wuuna ogaada isagana wuxuu igu yiri, waryaahe inaan ku raaco ma rabtaa aqligaada? Adoo nin weyne. Okay diyaar waay, alaabtaada soo xirxir. Sida gabar yaraan soo aroos inaad gacmo ku qabto. Arniyo ha igu dheelinio, waa ogtahay inaad saaxiibanahay ninkaas aan ka cabsanayay. Okay, alaabtaada diyaarso. Bis alaabtii aan xirxiranay waa labisanay, saaxiibkii Cabdiraxmaan boorsadiisu soo qaatay na keenniyo. Ha, waddada markaas sii soconay, cabsiyaan dareemayay sababtoo ah waxaa islaa ninka amukaa soo horbaxaa. Ha, waxaan soo gaarnaa meel buunda ah. Buundada hoostiisa loo maraa iskoolka. Bis marka halkaa imaanaba waxaa dareenaa cabsi cabsi iyo dad meesha marmara. Haddaba buundada hoosteeda lama arkaayo sababtoo ah mugdi ahayd. Markii dambe waa istaagnay oo waxaa aragnay wax dhinacaas taagan. Ha, saaxiibkii Cabdiraxmaan wuxuu yiri, warniyo amuu yahay kii jaakadda xirnaa? Anigana fulay xaar weyn baa. Ha, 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 war ma iga daysid? Aada u neefsaday. Warna keenniyo, waxaa cabsan anaa kula socday. Ugu dambeyn ninkii haddaaba si fiicanba loo arkaa wuxuu ahaa kii meesha taagnaa bannaanka, koofi madowuna xirnaa. Waa waare ninka baabarunbe, war saaxiib maxaan sameeyaa kana? Ha, ha, uu bilaabay. Warniyo adaaba iga fulaysana Cabdiraxmaan oo anaa fulay igu tilmaamaysay. Warniyo ammaana la cuna caaw. Haddaba saaxiibkii wuxuu yiri, yaa waaye? Ninkiina wuu soo baxay, wuxuu yiri, labadiinaba ima badbaadaysaan caawa, waa idin dilayaa. Xagee geli doontiin? Cirka roob idinkaa ku oge.
war saaxib maxaa sameynaa sida meesha u taagneen caalamkii banaanka yeeray wah runo maxaad damacsantaadi kuma naqaane caalamkii xoog u qeyliyay marka haddaba caalamkan waxaa loo isticmaalaa markuu iskuulka dhib ka dhaco waa idin salaamay caruurey saytiin xaaladiina ka warama nin waxaa jira iskoolka soo galay halays ilaaliyo oo jaakad madow xiran waa waare kana wuu nagu soo dhowaaday saaxiibkii ariixay war soo caruuryaa meesha xilli la istaagay lama jooge ha waxaa dareemay ninkan inuu mindi weyn wato mindida hilibkaa lagu jarjaraa marka warna keen ware aad doqonoo meeshaa taaginaanine waan soo orodnay waxaan ku soo laabanay college ha albaabkan xiranay miiskii aana u soo dhoweynay saaxiibkay cabdiraxmaan wuxuu na yiri warnio waxaanoo kale weligii maana arka ninkan muxuu naga damacsan daahyadaa noo feednaa ana daahayaan ka qaaday waaba kanaaba ninka meeshuu taagan yahay bismi illaahi raxmaani raxiim warnio kan waan bis cabdiraxmaanoo kaala arag bal ninkan saaxiibkii markuu u yimaaday uu ka fiiriyey meeshii wuu waayaba waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabay layga nagu dhiirigeliya aadaa u mahadsantiin daawashadiina halabuur soomaali haddaa ku cusubtana subscribe dheh gambaleelkana furo si markaan wax soo dhigaysan ku dhaafin ana habeenka wixii ka dambeeyey ma uu seexan jirinbo scroolkaasna waa ka wareegtay oo meel kale aada waayo ninkaas wuxuu damacsanaa inuu idilo aniga waxaan ahaa foomon sidoo kale maalintaas waa soo qadeenay ardaydan la baashaalayay kaala iska araga iskuulkeennan wuxuu ku yaalaa meel keema ah haddaba iskoolkeenna wuxuu leeyahay meel kale ay caruurta ku baashaalaan oo waxaa yaalo sida boombale wax kale macalimadeena noo wacda waryaada xiisadda waa la gaaray soo gala anigana waxaan damcay inaa isqariyo gurigaanan galay daaqadaana ka booda waxaa isiri kuma fahmaysa macalimadaada iska aad meeshaas iska baashaal waa fifiiriyey wax waan ka waayay meesha daaqadaana kasoo booda uuhaa warnio alaab khataraa meesha taale haddaba meesha markaan joogay dhowr saacadood waxaan dareemay maadooyin badan inay dhaafeen xiisada ay dhaafeen macalimadaadana kulli hooyada kugu diraysaa isiri iska noqo anigoo rabo inaan islaabto oo daaqadda damca inaan ka boodo aa gambaleelka anigana waa isqariyey sababtoo a gambaleelkaas hadduu yeero caruurta way soo baxaan waana layga shakin lahaa mararka qaarkiis xataa dhibaa dhaco waa istaagay meelaha fifiiriya haddana waxaaba arkaba nin dhar madow xiran oo san dheer sida qoolleydoo kale ha ninkaana deertuu ka soo booday wuxuuna haysta bastoolad tuuguuna u ekaa anigana waxaa isiri talow meeshan waa lagugu dili doonaa soo carar daaqadii aan ka soo booday ha war iga leexda tuugaanu ay qabsanayna bis fasalkii ay imaaday albaabkaa damcay inaa furo albaabkii nasiib xumo uu ii furmi waayey waan qarqaraacay haraantina waa kala daale ha ninkiina meeshuuba taagnaa waraa yariso haddaan ku qabta aan ku kala siiba waxay timaa cilaanka marsan ha waraa idilin ha idilin albaabka macalimadii ay iga furtay waxay i tiri waryaahe xiisadda ma joogan inta aadde macalimadda iga raali noqonina ay soo dabagalay ha ugu dambeyn macalimadda mid wanaagsanay ahayd oo isoo waday fasal ilmo ka buuxaana ay keenta war caruurey meeshaasa ka dhaqaaqin waryaa waa u jeedaa nin tuuga noo soo gelisa meesha ninkaana albaabka maxaa kaa galo u soo qaraacay haddaba ninkan tuuga albaabka garabkuu ku soo jibin rabay ha war kuwa caawa haddaa u galo waa u dhammaata wallaah
anigana cabsi hooyada ayaa ku geeyay anigoo ku hay. Waxaa dareemay cabaar kadib albaabka shanqarti wuu joojiyey. Bis ilaa ninkan wuxuu sameynayay orod albaabka uu rabay inuu orod ku soo jabiyo. Ha, wuu soo jabiyey, ugu dambeyn wuu soo galay. Horyada macalimada Juli ahayd aawe, waa idin baabi'inaa wallaahi dhammaantiin, hal cunug meeshan kuma haraay. Albaabkii uu haraanti ku soo jabiyey wuxuu yiri, nahayde aawe Mrs. Juli, doqontaas xunta. Ha, mudane waxaa ka hadlaysa ma aqaano, maskaxdaadu faniinaysaa dhulka arursanaysaa, fahmaysaa? Aniga layguma ciyaara, ciyaara meeshan ay keenteen ma waa xalinaynaa arrintan, lacagaan ku siinaa. Lacaggii waxaas uma baahni ee inantaasa u baahanaa, adaana u maqan sababtoo ah meeshaana ciyaar ii keenta. Bis wiilkaana wuxuu isyiri, Mrs. Julie, macalimadeenii horey aheede muxuu ka dhawaatalow, naana keenaayaa mandhocadii xunta, adaan ku shiidayaa caawe cashaan kaa dhiganaya. Ha, war macalimadeena hawadiniyo maxaa? Waxa keliya u dambeeya arkeena waxay ahayd aana maqlaynay, na iigee Mrs. Julie dhaqso. Ninkaana wuu kalifayay macalimada, anakana fulayaala aheen hoosaa galnay. Meeshaan idinka badbaadiyo, xabadaan daray. Anigana waxaa dareemay macalimadeenii iyo Mrs. Julie in la dilay dhammaantood. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabey layga saara, aada u mahadsantiin. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.